agaasimaha waaxda arimaha bulshada ee dawladda hoose ee degmada Kismaayo mudane Farxaan Maxamuud Faarax oo maanta xafiiskiisa shir jiraayay ku qabtay ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed oo maalmahan dawladda hoose ay ka waday laamiyada cusub ee dhawaan dawladda hoose dhismahooda ay dhameysay Farxaan Maxamuud Faarax agaasimaha waaxda arimaha bulshada ee dawladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka lahaansho ay isgeliyaan oo ay ilaashadaan bilicda laamiyada oo aysan wasaqda ku soo daadin hareeraha laamiga asagoo digniin u diray maqaaxiyaha laamiga hareerihiisa ku yaala. Meeshaan waxaan ka soo gudbinayaa fariin ku aadan bulshada reer Kismaayo. Bulshada reer Kismaayo ma ilaashadaan hantida guud oo bulshada ka dhexayso. Sidaa wada ogtihiin waxaa jiray ama socdaba oo meel fiican maraayo wadooyinkii oo laamiyadii quruxda badnaa la dhisay, muxuu ahaa sheekh bridge-nadii loo sameeyey, iyo goobihii kale oo baabuurta sida Rambootka ay ku kala wareegayeen, iyo ama argooyinkii oo taariikhiga ahaa oo Kismaayo taariikh ku lahayd, sidaa wada aragteen. Bulshooyin run ahaantii in badan waxay idiin soo gudbinay fariimo ku aadan in laga digtoonaado in la haleeyo meelihii danta guud ahaa. Dadku waxay u maleysaa inay waddankan lahaynba sida u dhaqmayaan. Waxaan aragnaa dad meelaha brinijka ah ku shubaayo biyihii baastadii wasaqdii, sida hadda meeshan baasta macaan la dhaho oo xagga qacla dhinacan qaybta aan canlaaji marka lasoo aado, waxay isticmaalaan qudaarta iyo waxyaalihii muxuu ahaa ii sheeg loogu talagalay in intii weel lagu shubo shirkadda Waamo inta iska diiwaangeliyaan ay ku wareejiyaan, wax badanna kama bixi lahayn, nadaafadda magaaladana way ilaashami lahayd. Ruun ahaantii marka maanta ma ogolaaneyno, horna usoo sheegnay laga bilaabo berito waxaa howlgalaya team fayadhowr ah, horan u howlgeli jiray. Howlgalkaasna waxay ku saabsan yahay cid walba inay ganaax iskugu jiro, ganaax lacageed iyo xarig inay mutaysanayaan, ciddii lagu arko falkaas iyagoo ku raad leh ama ku jiro ama gacanta ku hayaan lagu arko. Saan wada ognahay maalintii ma sameeyaan inta badan ciladaha, habeenkii sameeyaan. Habeenkiina waan shaqaynaynaa maalintii kelima ah, kuwa habeenku xalaynayna oon soo qabanna insha allah dowladda iyada ka indha badan. Itaa marka laga soo tago, waxaan rabnaa bulshada aan rabnaa inay mar walba ku baraarugaan inay ilaashadaan hantidooda. Waxaan waa hanti ilaahay uu na siiyey oo ka sakowna noogu deeqayn World Bank. Waa lacag deeq ah loogu talagalay in wadooyinkana loogu dhiso. Meesha annaga wadooyinkana loo dhisi lahaa aan dayactiran lahayn, hagaajin lahaynna dhibaato u geysanna. Annaga kan dowladda hoose ahaan waxaan sameynay 100 ruux oo diyaar ah oo heegan ah oo xilli walba saa wada ogtiin ama aragtaanba ishiina markaatiidina bulshooy nadaafadda bilicda iyo bilic soo celintaba ka shaqeeyaan. Marka ma ogolaaneyno ciddii kambani Waamo aan ka diiwaan gashneyn, hadduu ganacsada yahay oo irdiis banaanku ku yaalla, haday xaafad tahay iyo hadday maqaaxi tahay, itoo ma ogolaan doono. Waxaan rabnaa insha allah in dhammaan isdiiwaan geliyaan ciddaa diiwaan gashneyn, ciddii diiwaan gashanna sida ku habooneed ee dowladnimada lahayd oo nadaafaddii loo ilaalinayay nagala qayb qaatan way ku mahadsan tahay, waan ku abaalmarin doonaa insha allah. Laakiin ciddii weli aana ka waantoobin falka xumaa ay weli gacanta ku hayaan, insha allah gacanta dowladda soo galayaan, ganaaxna way la kulmi doonaan, xarigna way la kulmi doonaan. TV-ga dowladda Jubbaland uu mahadsan yahay mar walba wuxuu soo gudbiyaa wacyigelinta ku aadan bulshada, aad iyo aadna mar walba noo u dhiirageliyaa bulshada. Bulshadan waxaan ka rabnaa iyadana inay mar walba ka foojignaato waxyaalaha liidka ku ah nadaafad darrada. Annaga waxaan rabnaa magaalo la jaanqaado adduunka ama magaalooyinka kale oo dowladaha dariska aanana jaarka aanana. Maxamed Ibraahim, Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.